taliska ciidanka kumaandooska dowlad goboleedka Puntland ee Danaba ayaa sheegay inay burburtay xabad joojintii garow ee u dhaxeysay maamulka madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani iyo ciidamada mucaaradka ee ka soo horjeeday madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani. Hoggaanka taliska ciidanka Danab ee qaybta Puntland oo ay ishayaan madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani ayaa sheegay inuu ka taagan yahay mowqifkiisa uu kaga soo horjeedo furista dastuurka. Talisku waxa uu bulshada la wadaagayaa inuu taagan yahay mowqifkiisa uu kaga soo horjeedo ku xadgudubka dastuurka iyo qawaaniinta Puntland sida la wada socotaan 25-kii Juulaayo baarlamaanka oo fulinaya rabitaanka madaxweyne Saciid Dani wuxuu sifo aan sharciga waafaqsanayn waxa uu ugu bedelay dastuurkii dowlad goboleedka Puntland ayaa lagu yiri war saxaafadeedka ka soo baxay taliska Danab ee Puntland. Garowe waxaa hore ugu dhacay dagaalo u dhexeeya ciidamada mucaaradka ee ka soo horjeeda maamulka madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani iyo ciidamo taabacsan madaxweynaha kuwa oo ku dagaalamay bartamaha magaalada Garowe.